صباحا بلارنا يدود وينها ديك مدى حمر لغو حد اسوغو صباحين آتاقيري دا قوان كاي كا قادطي شركي توركي دولة دا فدرال كاي صوماليا وحانا دود وينها حمر لغو حد اي صور دحمرين دمان بحافظها كلا دوان اي ديگان كاسي وحانا مان تحدنا قوباها قناعسيقي ديك مدى حمر لغو حد وحانا دود وينها ديك مدى حمر لغو حد شدو كلي مهد نقارا يودرين مدح وينها دولة دا فدرال كاي صوماليا حسن شيخ محمود قونسيقا دولة دا فدرال كاي صوماليا اي سيساي مامول كا خاتمو كميد نغضي مامول قبل ديا دا كتشرا صوماليا حمر كوري حمر كبلوم هالعليا ان مدح وينها دولة فدرال كاي صوماليا مدر حسن شيخ محمود ايوه صعب أنا ناي أرضي سومالية أنا تلاسنا ناي نورا سومالية مركزتا يا وقتي كستا حان نورا سومالية هو حسوك عي سوكرية يا صوفتي ميا يا خاتمة ضدك وحان ناي مستقبل كوش عند دار خاتمة يا مدحوني أشكر سعيد دار يا وقت سومالية أروح على ما بلا تكسر وصل عند روس حمر روحين هلك واحد من دويني لا حمر روحين يا ardeeyii dugsiga ee waxaan u taaganahay halkan runta marka la sheego ee inaannu taageerno ee dawladda federaalka Soomaaliya inaannu taageerno midnimada umada Soomaaliyeed inaannu taageerno horumarka umada Soomaaliyeed waqti kasta iyo xilli kasta waxaan aad iyo aad u salaamaynaa oo salaam sharaf leh waxaanu u direynaa madaxweynaha umada Soomaaliyeed dawladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan mudan مدحونا دور الدولات في الصومالية خاتم السيد في الصومالية بروفيسور مولانا على خليف قلاير waxa ugu dambeeyay dadweynahaasi isugu soo baxay taageerada dawladda federaalka Soomaaliya meel fagaare kala hadlay dadweynahaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf oo dadweynaha deegmada Xamar lagu xid kala qayb galay damaashaadkan ay isugu soo baxeen Soomaaliya hanaato Soomaaliya hanaato Soomaaliya hanaato diidmada lefteeda ay diideen sida wax loo doorayaa go'aanka soo salaama waxa weeye waftida ay nooga qayb gashay shirka Istanbul way taageersanahay siyaasadda dawladda federaalka ay taageersanahay siyaasadda madaxweynaha ee dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Soomaa taageersanahay dalka Soomaa taageersanahay professor Cali Khalif ya siyaasadiisa min dibar raadinta ma taageersanahay waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shacab weynaha reer Xamar lagu xid waxaan Cabdi Rahmaan Ahmed
حمسة درويش تلفيشك عالمي كالسن دقمة دا أحمر لغو حد.